xariiqda loo geystay wariye Cali Nuur Salaad oo ah suxufi madax bannaan oo u adeega shacabka Soomaaliyeed. Waxaa horay qaab afduub ah muddo loogu haystay wariyaal badan oo qaarkood ay u shaqeynayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar kale ayaa inta loogu yeeray xafiisyada hay'adaha amniga loo sheegay hannaankan rabna nagula shaqeeya. Haddaad diidaan waa idin xiraynaa. Isla markiina looga dhameeyey markay diideen oo yidhaahdeen qaabkan wuxuu ka baxsan yahay hannaanka saxaafadda madaxa bannaan. Isla markii isla goobtina lagu xiray. Qodobka 10aad ee dastuurka meelgaarka farqadiisa 2aad iyo 3aad waxay leeyihiin karaamada aadanaha waa lagama xadgudbaan, dhowristeedina waa waajib saaran dadka oo dhan. Farqadiisa 3aad waxay leedahay awoodda dowladdu waa inaan marnaba loo isticmaalin meel uga dhicidda karaamada aadanaha. Qodobka 18aad farqayinkiisa 2aad iyo 3aad farqayinkiisa 1aad iyo 2aad xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu yeesho soo bandhigo ra'yigiisa iyo in uu doono in uu helo oo u gudbiyo ra'yigiisa xog ama afkaar si kastaba. Isla qodobka 18aad farqada 2aad waxay leedahay xorriyadda qowlku waxaa ka mid ah xorriyadda hadalka, saxaafadda, wax walba oo soo gelaya warbaahinta elektroonikada iyo internetka. Waxaan ogsoonahay waddamo badan oo aan Islaam ahayn tiknoolajiyadana ku hormaray in ay baareen qaadka inuu yahay soona saareen daroogo tan ugu liidato. Wariyuhu wuxuu xaq u leeyahay in bulshadiisa waxyaabaha ugu muhiimsan ee noloshooda iyo amnigooda taabanaya inuu ka hadlo. Sidaan la soconno, wariyuhu waxaa loo xiray xaq iyo waajib dadka dowladda u shaqeeya ee mas-uuliyadda ay ka saarneed inay ka hortagaan waxyaabaha anshaxumada ah, waxyaabaha ka qayb qaadanaya amniga dalkan in ay ka hortagaan la rabay, ayuu bidaamiyey doorka ay ku leeyihiin la dagaalanka argagixisada. Waxaan ogsoonahay iyadoo daroogo uu yahay qaadka adduunkii intiisa badan intay baareen ay mamnuuceen in maanta madaxdeennu kuwa ka ganacsada iyo kuwa dallaala ay ka kooban yihiin. Wariyuhuna waxyaabaha uu taabtay waxyaabahaasa ka mid ahayd. Xariga Cali Nuur wuxuu caddaynayaa kalitalisnimada, ku tumashada dastuurka, iyo sida ay ugu go'an tahay hoggaanka dalka in la cabsi geliyo suxufiyiinta madaxa bannaan si aysan u soo bandhigin isla markaana shacabka looga daboolo xaqiiqooyinka dhabta ah ee dalka ka dhacayo sida musuqmaasuqa, maamul xumida iyo ku takrafalka awoodda dowladda. Waxaan ugu baaqaynaa in dowladdu ay ixtiraamto xorriyadda hadalka oo ay si degdeg ah u soo celiso xorriyaddiisa u siiso wariye Cali Nuur Salaad. Saxaafadda madaxa bannaan waxay leedahay waxay ka mid yihiin hormuudka dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaa tihiin isha ay ka baqaan kuwa aan allihii unta ka baqin mas-uuliyadda hayaana ku takrifalo. Waxaa la rabaa in la cabsi geliyo xaqiiqda aad bulshada u soo bandhigaysaana la qariyo, taasoo daliil cad u ah dalku dal dimuqraadi ah inuu ahaa laakiin hoggaanka dalku uu dictator isu beddelay. Wariye Cali Nuur wax lagu xiray waa wax ka baxsan sharciga, waa waxa lagu tilmaamay ee maanta xabsiga dhexe loo geeyayna waa hannaan aan sharciga waafaqsanayn. Waxay ku tilmaameen anshaxumo inuu galay. Waxaan isku dayay dhammaan wararkiisii oo dhan inaan dib u raadiyo. Hal kilib uu duubay oo dowlad iska iyo anshaxa wanaagsan aan qayb ka ahayn kuma jirin. Laakiin Soomaalidu waxay tiraahdaa farta iyo meesha bugta is og. Boogaha iyo xumaanta madaxda qaranka ayuu taabtay oo xaqiiqdana ah. Taas ayaa waxaa loo beddelay anshaxumo inay tahay. Waxaan marka adkaynayaa in si degdeg xorriyaddoosi loo siiyo. Adiguna waxaa idinku boorinayaa kuna mahadsan tihiin doorka aad ku leedihiin dowladiska Soomaaliya iyo inaad baqdin geliseen mar kastaba ama baqdin geliseen kuwa alle ugu baqi waay mas-uuliyadda ummadda u hayaan. Ha ka baqina garibkiinaanu nahay, shaqadaad qaranka u haysaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto way og tahay.
هوري وصعدة إن شاء الله تعالى وريهنا وهل دونا حرية دي سؤال بعد ما سنتين. وسوري قولة شان قاد دوني ذا عصرقة وكما مولو أبكا دها بلاس نورو المالميت كاقة مالية دي تهدك لسو دقاب ستوري بلاي ستور أبكا دها بلاس انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر أه وحواري سوية هاي 14 ميجا بايت بير سكن أين لسو عدان رسيفر أي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة